Entir marka buugiin siin de kula horta bashar aan muumileena in la fahmo dadde mutakhasisiin hadii loo helo maahane kadib ayagi ayaa fudaayintii isqabsadeen oo yaani isqabsadeen maaha dagaal no yaani hadal ahaan hadalka ay ku hadlayaan ma aanan fahmeynin ayay leedahay naagtani beti okay kadib ninki aniga ibaaraayay bay tiri ayaa ii soo laabtay buugii ayuuna iga qaaday markaasaan ku yiri bay tiri waxaa buugga iga qaadaysaa oo adigii ileen isiiyeen kaasuu yiri aniga ahaanteeda haddii ahaan laheed waa ku siin lahaa laakiin fadaa'iyiintaani ma ogola kadib bay tiri markii buugii la iga qaaday kadib asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo noqodona agsoo laaladeeda wana walaashiin hodane jaalka adiga daawanaysid waa jaalkani hodan online haddaad nagu cusubtahay daawad soo dhowga ama furan subscribe nagu dheeri geli videogaadna like saara like furan badan iska saara free maano saara like ku shuba waa ku dhacdeen inaan laba maalmood isdaba joogaanay balleesi haddii 5,000 la gaarsiin karo 12,000 20,000 ayaa fiirsatay videoyadii videoga ugu like-ka badan la arkayna waxa uu noqday 3,000 so shanku waa gaarsiin wadeen laakiin anyway waa mahadsantihiin like fara badan iska saara qaybta commentigana ra'yigaaga mise waxaa su'aal qabtid igu reeb sin share garay family asxaabtaada la wadaagsaa uga mid noqotid intiyadiina waa akrinaayo oo fadaa'iyiinta videogii agsoo sameeyey part 2 soo sameeya u badateen hadda fadaa'iyiintii nafs ma ka hadloono laakiin daday qaateen iyo waxay ku sameeyeen iyo oo day dabcan wax ah website-yadu ku jiro oo xaqiiq ah waaye oo dad yani anaga camal bashar ah weeyaan waxa u badateen content iyo 50-50 dad waa amina iyo ma aminin hodan camal dhexda ayaa ku hirteen anigu ma dhahooyo amina mana dhahooyo ha aminina macquul waaye inay saad sheegteen idinkaba amerikaaniintu ayaga ay samaysteen waxaan macquul waaye aniga keliya waxa waaye waxa 50-50 iganigoon u amin waa aminay aan u dhihi waay mana amin aan u dhihi waay waxay tahay kow ilaahay anagana abuuray koonkan dhan abuuray makhluuqa dhan ilaaha awoodda iskale subxaana qadre aminsanahay fadaa'iyiinta yare ayaga dhan hal 1.5 meter lagu sheegaya jidaay ilaahay qaadirun calaa kulli shay taasaa marka aniga keenta inaan dhaho macquul waa inay jiraan because ilaahay waa awooda yani ii fahanteen pointigeegana maadaama fahanteen waa idin kaga mahadcelinaya haroo bilaabato maantii qisadani ee waxay ka dhacday meel la yiraahdo Portsmouth USA I hope inaa sax u leexay ayay deganaayeen familiga ay ku dhacday familiga waxaa la jiray family hill yani magaca familiga ayaa hill la dhihi jiray familigan hill waxa weeyaan of course nin iyo naag isqabo ninka waxa la yiraahdaa Barney wuxuu ahaa 39 jir sida la sheegayo nin wuxuu ahay black american eh yani asal ahaantiisu wuxuu ka soo jeedaa sida la sheegayo Nigerian ayuu ahay 39 sano ayuu jiray Betty-na waxay jirtaa 41 sano Betty saa u jeedin sawirkeeda waxay ahayd naag americanad yani naag cad oo nin madow ah guursatay ayuu ahaa laakiin markii isguursan waayay waxay ahayd kontumeeyadii soo aad dhif iyo naadir ayay u ahayd inay naag waqti xaadirkaas yani zamankaas ka leh hadda ma hadda normal waa laakiin berigaas maadaama yani dadka cadaanka ama amerikaaniinta berigaas ay madowga waxaa walowd ogyahay waayo maxaa inta ka sheego muhiim ma ahayn laakiin maadaama dadka madowga ay la necba marka way adkeed inay naag cadaan ahayn madow ah ay guursato laakiin gabadhaani Betty marka ay ninka guursatay aysa u jeedin asaga 39 jir waa ayadana 41 sano ay jeedin 2 sano leeba ka weynta wax la sheegaba maahan laakiin waxay ahaayeen dad la mid ah takooro ayada xataa waa la deeriyay oo yacni ninkaas madowga maadaama ay guursatay ayaa loo deeriyay ahayd laakiin wax caruur iskuma aysan dhalin khalas ayada iyo ninkeeda iyo kalbigooda amase ay yar ay haysteen ayay isla noolaayeen farxad iska weyn isku faraxsanaayeen okay kadib safar ayay aadeen waxayna safarka aadeen sida la sheegayo 1961 bishii 9aad mise September bishii September 2-deedii ayay baxeen waxayna aadeen Canada sida la sheegayo oo ninkan family-giisa oo yani family hooyo aabihiisa ma laakiin family qayb ka mid ah family-da weynka ilmaadaar ilmaad waxyaaba saasay jiro marka ninkan family-giisa qayb ka mid ah ayaa waxay deganaayeen maxaan ku dhihi lahaa Canada marka waxay isiraadeen why not on vacation amal aan u tagno family-gana soo salaano okay markay aadeen
فاملي سو سلامي كدي بايا وحي كسو لابتين ان سدا لا شيغايو كون سغال بقول لخدين كود بيش سغالا ان توبن اي سغال كيدي اي كندا كسو بخي مركا سال لو اوغي اي كندا اي امريكا اسكو دغي يعني دادكو وحي او قاتان بدن كودو غواري يعني حداي ان كندا استيديا دادير اي كلا اهن ادو واو لبو دل او اسكو حدود اه او دياردا لو كلا gowari lo kala qaadan karo taas wax la sheegamay waa ogtihiina umale dadka ugu yeelan ka wada raal noqdo yani markay soo baxeen iyaga oo soo wada gaari ay ku socdaan sida idin sheegay waxay soo marayeen New Hampshire meel yiraahdo oo highway ah oo yani marka of course ay soo galeen USA way New Hampshire magaaladaas yar ama meeshaas yar waxay leedahay sida la sheegay highway highway waaweyn ee laada tabaan gowarida ay marayaan kadib isla highway ga intay ka degeen markii of course gurigooga u socdaan ayaa waxay soo mareen jid weyn ayay qaateen oo highway ehe laakin jid weyn oo tabaan ay magaalooyinka loo kala goosho oo kayme ah laakin okay exactly ayaga waqti haadir kaas ay waxaan ay la kulmi doonaa waxay ku aadaneen 4 saac habeen sida la sheegay maalinkaas waxay ahayd maalin dayax jiro anaga Soomaali saan qan mar maal maalinka dayaxu uu soo baxo samadu waa nadiif maasha Allah xidiga yar yar ay jiro dayaxi oo weynaa la arkayo qurux cirka inkastoo horta in UK inta aan imaaday een dayax waa arkay laakin xidiga iyo ma arag I don't know mana erfirinti ma yareeye ma sheegi kari laakiin marka Ethiopia joogay oo kale waqtiyada ay jirto dayaxa uu jiro samada xidigaha way dhalaali jireen cirku blue intuu noqdo ayay xidigihii oo cadcad dhalaalayaan markaas mararka qaar nasiibkaaga la arki jiray xidig soconaysa yani movement sameeyneysa markaas legendas ku qabtay niyiisa waxa jeceshihiin I don't know waxaas in iska khuraafaad tahay iyo inay wax jira tahay oo yani hadii la niyiisto maqbuul ay tahay taasi idinka commentiga igu soo sheeg moqti inshaallah tola barashud aan aadan baasha idin tilmaamay wa ma sentin barashud way hana Soomaaliga iska horeer say haylay abina almuhim meshi kaymihi ayago socda maalinkaas maalin waxay ahayd sida la sheegayo samadu ay nadiif tahay oo ay dayax oo jiray kadib si u socdeen ayaa waxay arkeen sida la sheegay beeti ayaa waliba aragtay madamo ninkan kale oo wadi dani zoojkeega baan oo wadi gaariga ayaa waxay aragtay laba tabaq oo yani en waxad wax shalay tole magacbaad igu sheegayseen ee diyaaradda wareegta miya diyaaradda wareegta I think in asas iso qorteen wa fiirin lahay taaf ma dhawey almuhim diyaaradaha oo fadaayintu ay wataan oo sawirka ah u jeedin ayay arkeen laba xabadood oo cirka yani movement ku sameeyneysa marka waxay labadoodii say sheegayso ayaa isku qabsaday ninku wuxuu leeyahay amay tahay xidig iyadu waxay leedahay maya amay tahay bahladan oo satellite ka oo yani cirka kor aadi rabta ama ay tahay almuhim waxay arkeen marba marka ka dambeysa bahaladii oo soo degaayay yani sheegu markuu cirka ka fagaayo markuu soo dhawaanay waa la dareemi karaa sida diyaarad oo kale markay cirka ku jirtay markay soo degayso different ka qofka bini aadamka uu dareemi karaa sas amal bahashi oo soo degaayaan ayay arkeen intaas marka waxa u dheer markay geediga arkeen ay cabsadeen ordeen marka gowari kale meeshaas waa socdeen buu laakiin speed ay ugu dhaafeen I don't know yani demeshana waxba ka qornaan baan dhigi karaa qada oo qadar weeyaan aan dhigi madama qof muslimaan nahay okay kadib bahaladi markay soo dhawaadeen in gaariga speedkii aan ku darnay buu yiri waan weynay meel aliya meel ay mareen kadib normal waa iska socon saacad aan fiiriyay buu yiri waxay ahayd 10:00 habeenimo ama 4 saac habeen ayay ahayd haddana hal mar leenba arkay buu yiri haddana tabaq taa'ir kale amse diyaarada ay fadaayintu wataan oo diyaarada wareegta may ahayd warbilsuga magacii aan fiiriya idinka ii soo wada qartay af Soomaaliya igu soo qortay marka taas waxay cadeynaysaa Soomaalideen in qeyr Allah siiyo inaan naqaano diyaaradahan oo fadaayinta ah diyaaradaha diyaarada wareegta may ahayd suug haddaan fiirina commentiya badan aan ku soo qortay diyaaradii marka ayaan aragnay buu yiri waxa raba diyaaradaas inaan magaciyaad qoreysiin aan fiiriyo barashuda yaa waqana barash diyaarada fara idinta duuliyay waxa lagu arkay buuraha bari ee Soomaaliya muuqaala laga duubay ayaa jira
قف يا حد سو قري واي جدا بيس كومنت كان سحونت دوشا ثانك يو ابو ما سنتي قير الله يدين سي سحونت دوشا يا اي سو ود قرتين جزاكم الله افق سحونتي دولي ساس ان هذا هذا يا يا وانا اساسا وفانتي ديار ذا فضائي فضائي ده في انجلش اكو شيء سي لكن مفوا قبن كرواي فضائي انا ودها سحونتي دولي سي بو اركن هدنا مره بعد اول لبا هي وهي كو اردن هل ايا ارغني بويدي نينكي مارك جيس انت استاجي اي وحو لو سو بخي بسطولت يعني يعني وحس هيدا اسكو دفاع او شوط ضد كان كده بتهاجن مركو صوت دقي بويري نين كاولي بمركو او هلا وحو يري مركي ان كسو دقي ديار دي ام بستولا دي ان هيستو وحوان باركي واي ويرو او يعني قف افتين يعني ما فهمتي نور اما سي وح نل لشدي او كلي ايا يعني aan dareemay wiil kadib bastooladii aanu arkay ayaanba sii daayay ayuu yiri kadib xaaskaygina waa ay soo degtay anagoo socona ayaa noogu dambeysay wiil waa mi waa maanguurne amase waa suuxne yaani xisku ma joogin sida uu sheegayo okay firiya halahan dhigta isiyo waxa noogu dambeysay wiil anagoo bastooladii سي داي او نالكيني هاد انيغا نالان كو دوباي مو فيرين كري انو ايغا هايا نالان كو دوباي وا سدانو كلا نال انتا نالوغو داري ويري اني حاسكيغي انو بستول دو سي داي نصور راعا ايان مقلينا ويري يعني انجليش ينو كو حالا ايان فضا ايين دا سدا لاي شيغا ايو اوكي نصور راعا دي ايا ايغو مان مير ايا مان غور دن بيسي ويري كدي وحنا لغو سميه مو اوين وحان اس ارقني ويري انو او غواري ديني كجرنا يعني غاريجين كجرنا غاريجي فيريا وكلا صوبحني وكسو دقين بستول سو قاتسو وحا اسكاق دفاعو نال ايانا لغو داربي لاني حاسكيغا بستولا دي انو اركاي حسكيغو جوغا ايان سي داي ولي مركاسا حس ايغو دمسا وحا حسكو ايسو حسكو ايسو لابتي ولي امسا يعني حسوست ايسو لابتي انيغو غاريجي كو دحجرو ماشي مركا غاريجا ومركز استاجي او وحيابان اي اركاين اي ماشي اي جوغين مركو يعني حسكو او اصو لابناي وحا او دحيسا صدن اي شن مايل صدن اي شن مايل وحسكا بدا واسكا روا يعني وح مترل لير سنكرو ما اهان اوكي صدن اي شن مايل اي او دحيسا قولي ماشان جوغني اي ماشا مركز aan anagu joogna aan is aragnay gurigeena already waaba u dhaweyn oo yiri gurigeena aan tagnay markaan guriga tagnay dabcan waa la iswareysanayaa musqulaha ayaan ku kala oranay wiili xaaskayga halaha toobki ay wadato sawir laga qado u jeedi halahaas xabadka waaba go'an yahay dharku hareerahana waxa kaga daadsaneed bur pink eh ayaa oo bur eh ayaa halaha xabadka kaga daadsanay asagana soo kale burkaas pink ee xabadka waa kaga daadsana laakiin asaga waxa u dheereed xagtiima camal ayaa jirkiisa qayb ka mid ah ku yaalay okay waxaan fadhiisanay weyd waxay isku dayeen inay xasuustaan labadii saacadood because markuu shift sodon iyo shan mile inuu meeshii ugu dambeysay ay joogeen saacadda fiiriyay 12:00 habeenimo midnight-kii ayay ahayd oo yari saqdii dhexe 12:00 habeenimo okay laba saac marka u dhaxaysa labada saac maxaan sameeyneen si walba iskugu dayaan inay xasuustaan waa ay kiri waa ninkeed markuu wuxuu u sheegay xaaskiisa waxba cidna u sheegin iska aamus aan seexano waa qubaysanay wiiri waa seexanay laakiin markii ay seexdeen ayay soo xasuusteen labadii saacadood wixii ku dhacay iyo sidii ay wax u jireen waxaan sheegayaan sawra u jeedin hatta ayago explain gareynaya sawradii la sawray oo yaani dad wixii arkeen sawir lagu yiri amase dad artia loogu wacay tilmaam ahaan sidii loo tilmaamay fadaa'iyina loo ekeysiiyey ee u egyihiin okay waxay yiraahdeen markii bastooladii aan tuurnay oo nalkiina lagu daaray hal mar ayaa waxaan dareenay wiili in korna loo qaaday waxaana la geliyay wuu yiri diyaaradoodii ayaan galnay diyaaradoodii marka aan galnay ninkaygii iyo aniga waa hadlayaa bay tiri beyti ninkaygu laakiin ima maqlay asagana soo kale uu hadlayaa xaaskayga imi aysan maqlin laba qol ayaa la kala geystay xaaskii ayaa weliba si fiican wuxuu xasuusanayaa sida ay wax u sheegtay waxay tahay bay tiri meel ayaa la ijiifiyay nin asaga kuwan fadaa'iyintan leh u ag oo dhar cad camal wato ayaa ii yimaaday yacni waxaan u maleeyay inay dhaqtarka wado fadaa'i dhaqtar jira walla horumar la gaaray waa almuhim ayaa arkay bay tiri markaas ugu lahaa cabsanin feel free yacni iska jiifo aniga just waa ku baaraya leh markaasaan ku yidhi bay tiri maxaa ii baareysa maya wax kale ma ahan just waxaa rabaa inaan kaa qaado maxaa la yidhaahdaa fax waxaa weeyaan
dhiiga marka laga qaaday kor baaritaan inaan kugu sameeyo. Okay, baaritaanadu igu sameeyay dhareerka oo afka ciridku iga qaaday bay tiri. Ciyaha hoostooda waxbuu ka qaadanay bay tiri. Jismigayga waxbuu saas u marinay. Jismigayga waxbuu saas u mariyo. Dufan ayaa ugu hareeyay bay tiri. Saliid ayaa ugu hareeyay waxbuu saas ii marinay. Waxa kale sheegtay in halkan laabtiinkan iyo jilbaha labada jilbood iyo inta in dhiig laga qaaday ayay sheegtay. markaas wuxuu isku dayay bay tiri inuu ilkaheyga iga saaro waa la bixi waayeen bay tiri. mid kale fadaa'i kale u imaaday markay ayaga ishelaan bay tiri fadaa'iyiinta afaana fahmayn inay ku hadlayaan. waxa haleen wuu ii soo noqday markaas uu igu yidhi bay tiri adi ilkaagu ma soo baxay laakiin ninkaaga ilkiisu waa soo baxayaan. markaasaan ku yidhi bay tiri ninkayga ilkiisa badan ah halaha kore ilkuhu waa ka daateen ahayd bay tiri oo xanuun yacni sokor uu qabay. ma ogid berigaa sokorta sokor sideeduba yacni waa fahansanti wax la sheega ma ahan laakiin sokor uu qabay bay tiri oo ilkuhu qaaraa jajabay. marka kavara ayaa loo geliyay bay tiri. kavaradii weeyaan waxaa idin soo raacay maaha ninkayga ilkiisa waa jajabay ku tiri oo ilkaana hadda idinka aad moosina ilka iga kala baxdeen ilkihii normal ma ahan. markaasuu yidhi maxaa ka wada de ninkaygu da ahaan waa nin weyn yaa 39 jir ma ogiso u weynaaday laakiin nin weyn waaye. marka wuuna xanuunsana ninkii marka da'dii iyo xanuunkii uu fahmi waaye yaa fahmi waaye fadaa'iga. hadda qasada xirwa adagta laakiin ahub inaa fahantaan. almuhim sidii marka wixii dhamaaday ayaa waxaan ku yidhi bay tiri yaa tihi. markaasuu ku yidhi anagu waxaan ku noolahay cirka yacni meel oo falag cilmu falag wax la yidhahdaa jiro bay tiri. awal mara maanta maqlay aw ma ogeen wax cilmu falag la yidhahda hadduu jiro taqaani daawada commentiga bal igula soo wadaa waa ogti waa qaraabi kiilusa qeeraa laydin siiya. okay, markaasaan ku yidhi bay tiri maxaad isku kaaya bari weydeen oo yacni dadka basharka oo dhulka joogaan of course hadday idin bartaan waa ku farxayan maxaa u diidantiin. markaasuu yidhi no, hadda yacni weli waqtigeedii lama gaarin. okay, dadka dhulka jooga markaad ii celisaan miyay celinaysaan? yasi wiyir waa iska bixi doontaa waxyar kadibba. markaasaan ku yidhi bay tiri wax caddeyna ma isiin kartaa oo dadka dhulka jooga si aan ugu sheego inaa aniga idinka idinla kulmay? okay, wiyir bay tiri buug ayuu isiiyey. buuggii markaan fiiriyey bay tiri sawiro ay ku yacni ay ku tilmaamayaan waa u jeedin waxyaabahaasaan ku qorna iyo qoraallo aanan fahmaynin oo mar wakhti xaalkaas yacni af carabi ahaanaan ku helay qisadan uu sheegayo inuu ahay cilmulfalag. cilmulfalagaas wuxuu yahay kole tohodan ahaanteed waxaan ku ogaa male haddaad jeceshay cilmulfalag inaa idin soo ogaado waa soo ogaan karaa qaybta commentiga iska soo muujiya. okay, markaasuu igu yidhi bay tiri waa xidigaha iyo arlada iyo toddobada dhulku kurada aan ku dhex jirno oo yacni boolka aan ku jirno oo dhulkeena arligan ah waa wareegtaa xidigaa ku wareegtaa waxbaa wareego ilaahay amarkiis ilaahay subxaana qaadir weeyaan. marka adi ma fahmi kartid ayuu igu yidhi bay tiri. okay, bas waa bixi rabnay rag kuwa kale rag baanba dhihi gaaray kuwii kale fadaa'iyiintii kale isku kacabitay isku qayliyay ninkii boogintu yimaaday ayuu iga qaatay bay tiri. markaan ku yidhi maxaa iga qaadanaysaa waaba isiisa. markaasuu igu yidhi bay anugu waa ku siilaa laakiin kuwan ma rabaan inay ogaadaan ma rabaan buu yidhi in nala ogaado oo dadka arlada jooga inaynu ogaadaan inaan ahay dad nool amase dad jira waqti xaadirka inay wax naga ogaadaan maadaama aan rabin un diyaar u ahayn. marka ma ku siin karo am sorry buu yidhi sidii ayuuna iiga qaatay. okay, dadkan dad artiga loogu waxay wixii markii dadka artiga waad arkteen dadka dilaalka oo kale dad wax sawiraa jira sidaa sawiradaas aa u jeedin ayay usoo baxday. qisadan weliba part 2 kale ayay leedahay laakiin maadaama ay dheertahay part 1 aan ka dhigay part 2 hadaa jeceshay inaa inoo soo dhamaystiro yacni weliba part 2 kasii xamaasad badan haddaa jeceshay inaa soo dhamaystiro commentiga iska soo muujiyada idinku dheeri clipka raa naqda clipka dheer weydinkaas intaan ka kulmeyno like please saara waa codsi sini share garay subscribe haddaa saarna saara.